Assalamu alaikum. Kusoo dhawaada umma Huda official. Insha Allah walaalahay meel kasta joogta waa in salaamay Allah idu ku barakeeyo. Ramadan mubarak. Ramadan ka subuuc baan ka dhibanay caafimaad inagu gaarsiiyo. Insha Allah dhamaanteen. Insha Allah walaalahay waxaan rabaa inaan la wadaago maanta ee waruntunkeyga subaxnimada hore oo Ilaahay nabad igu soo kiciyay. Idinkana waxaan idin rajaynayaa caafimaad. Insha Allah biidnillaahi raxmaan. Waxaan inala wadaagayaa nadaafadda oo Ramadaanka insha Allah la isu diyaarinayo. Islaamku sidiisaba Ramadaanka markuu soo gelaayo waxay sameeyaan ama dabeeci nacam ama caadaba u ah inay guryaha iska kala xafish iska kala guraan cooshka waxyaalaha ay rabaan inay nacam maaragtay waxay iskaga gurayaan siday u cibaadaysan lahaayeen aynaynu mashquulin waxyaalo ama xafisha ama qofka bini-aadanka ah nerfis u keeni kara ama u keeni kara xoogaa inuu maaragtay gurigu ku mashquulo marka insha allah biidnillaahi kariim waxaasoo dhan inaynu iska wada hagaajino oynu guriga saliyada maaragtay sijaayadaha guriga waxba iska wada noqno tan hadda ina tusaayo waa detol detolka dadka sanboorka qaba ama allergiga ama waxaan ka wadaa HIV farkabeed u fiican tahay kama qaadaysid waxaad ku sameynay aad ku kaliya garaysan kartaa fridge-ka car seat-ka hijarka ilmaha ama kursiga ilmaha cunada lagu siiyo tan waa detol xoga rumaan iyo waxa ku jira liinta cagaarka ah iyadoo yara kulushahay markaad ama haysa ama isticmaalaysa weynaad sanka mas ama wuxuun iskaaf ku xirato tan waa all in one call iyo flu iyo virus intaba waxay leeyihiin maaragtay waxay u tahay waa dilaysaa insha allah waxaad ku isticmaalaysaa qashinka iyo musqusha kuraasta fadhiga taala hangarka albaabka lasoo qabsado any hangar iyo kabarada jikada ama meel kasta sariirta waxaasa lagu buufiya iyadana iyaduna waa yaro kulushahay xoogaa waa isku mid tanna tan waa detol iyaduna maasha allah way fiican tahay dharka hadaa dhaqanayso fur ama halba fur haddaa guriga masaxanayso hal fur baa ku darsanaysaa taa ina tusaayaba kula dari ka dhaatan iyada liinta ka samaysa laba liimood weeye waa tii yarooga ahayd iyo tii cagaarka ahayd kan waa bathroomka iyo maaragtay sinkiga baa iyadana lagu sameeyaa waa khal jikinka ama hilibka wixii aad haysato baad ku dhaqaysaa waa khalkii cadaa waa garanaysiin kan waa hoob kan lagu maaragtay meesha oo cunada lagu kariyo baa lagu shubaa isagana intaad maaragtay kan waa feerida dharka lagu dhaqo dadka maaragtay samboorka ama hayfifir qabiyadana u fiican tahay waa ka maqanta wixii aad ku keeni lahaa waxyaalahan samboorka ah kulli waxa laabtaas dhan waa wada garanaysiin waxna waa haystay waxna waa ku soo darsaday marka waxaan rabaa maanta likuwoodkan aan hadda ina tusaayo iyo carfisadan inaan ku dhaqo saliyadii ama sijaayadihii go'yaashii iyadana feeridasan ku dhaqayaa alaabta dhan horta marka u horeysa waa inaad xafishka iyo go'yaasha iyo saliyada iyo kaarbadada iyo waxba iska dhaqdo meel alaabitaalloba saad waxaan ka wadaa sidaynu u wada cibaadaysano oo loo cibaadaysto qolof sida tar waa kan musqusha iyo kan jikada tan waxa weeye waxyaalaha madowga meelaha derbiyada madowga lagu buufiyaa iyadu maasha allah way ka qaadaysaa tan waa tii rumaanku kale iyada laba liimood baa ku jira way fiicanta iyaduna laakiin way yaro kulliyin kuwa kanu kabenigu laakiin waa dhiitool tan cad ayaa u wanaagsan oo ma dareemaysid markaad meelahaad ku shubayso aad bay u wanaagsan tahay marka kun waa saliyadii kun quyaasha waa kuwan dilaalaabay alaabtaa dhan inaan iska wada yareyno insha allah khayr baa inii rajaynayaa subscribe-ka iyo like iyo share commentiga intaba waa xaggeenna assalaamu calaykum.